saxaafadu ay soo bandhigtay oo ah in aanu ka jawaabno dhabna ay ka tahay anugu waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo iga quseeya qoraagaha hadda halkaad ku arkaysiin ee lagu sheegayo in bara saabkii gobolka Awdal uu lunsaday lacag 20,000 oo doolar oo loogu talagalay kharashkii lagu bixinayay raashinkii waqti dhaweeyay 2 bilood ka hor inuu soo gaaray. Waxaan halkan ugu markhaati kacayaa in 3 xildhibaan ee loo soo dhiibay lacag 20,000 ee doolar in uuna bara saafka gobolka Awdal uuna 3 xildhibaan uuna ka qaadin lacagta. Waxaana ka mara kacayaa in 3 xildhibaan oo magacyadoodu kala yihiin xildhibaan Xiyaasiin Shaqada Yaale, xildhibaan Daahir Cali Jaamac, xildhibaan Abubakar Cabdi Goob, in aanu ka qaadnay lacag dhan 19,790 dollar oo ah in 20,000 dollar ay wadeen, ayna ka dhiman tahay lacag 7,780 dollar ee guddida kaga maqan tahay dowladii dhexo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga markhaati kacaynaa in uuna bara saafku shaqo ku lahayn raashinka iyo lacagtaasba anigoo isaga wakiil ka ahaa iyo guddidii qaybinaysay raashinka uun ay arrintaasi annaga dhexdayada ahayd, lacagtana aanu ku bixinay halkii looga baahnaa. Sidoo kale waxaan halkan ka cadaynayaa oo ku qoran saxaafaduna soo bandhigtay in gabadha magaceeda la yidhaahdo Ayaan Cali Cumar uu bara saafku ka eryay shaqadii. Waxaan halkan haddaba aan uga sheegayaa baha saxaafadda in uuna bara saafku gabadha shaqada ka eryin, hase ahaatee digreeta madaxweyne oo soo baxday oo sheegaysa in hay-addii samafalku ay hoos tagto wasaaradda dibdejinta ay kana mid tahay inaan taasi shaqaale wasaaradda dibdejinta. Wasaaradda dibdejinta waxaa gobolka u matala mas-uul, ayaa u matala mas-uulka uma nagala shaqayn kara gobol ahaan wixii baahiya ama wixii macaawinooyina ee lasoo diro, taasina halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaanu guddiga abaaranay, marka waxaan cadaynaynaa bara saabku bilowgii markuu annaga noo yeedhay idinkaa gobolka uga wakiilan raashinka qaybintiisa iyo meel kastood wax gaarsiin jirteen gaarsiinteeda, idinkaa uga wakiilan markii walaamaan nagu siiyey, keliya wuxuu nagu daray xogayuhu inuu nala shaqeeyo. Sidii baan ku dhammaatay, gabagabadiina waxay noqotay 7,280 dollar inaan ku yeelano dowladda oo noolkii baabuurada ah, ilaa haddana aan ka sugayno. Marka bal 20,000 dee xogayaha idin sharxay sa u baxeen oo noolka hore laga soo qaaday barbara may soo dhaafinba. Horta arrinta moga joraaga la xido iyo bara saabku sidii uu arrintaa loo eg saaray waa aabow been weynaadii ninkii yidhi unbay horta ka dhigan tahay. Waayo guddida shami ugu yeedhay ee uu raashinku barbara yaalay, anugu raggii barbara loo diray baan ka joogaa ee tegey ee raashinka soo raray inla xeebtaan marina qaybtii loo hayay sayda halkaba ma soo marin. 13 baabuur oo waaweyn baa meel 24 tan xeebtay mareen, 15 baabuur oo waaweyn baa soo maray, 15 baabuur waa lagula soo heshiiyey lacagtu kala labay ahayd. Lacagta maxay ahayd boorama dhexdeeda iyo lugayo dhexdeeda soo gaarsiinaysay waa bixisay tufrigaa bixiyey oo halkaas iyagu ka noqonaysay. Lacagta boorama laga bilaabo furin lagu yacdo waxaa bixinayay 20,000 baa ka koowahaa oo boorbay ka bilaabmaysay ama lugayay ka bilaabmaysay. Sidaa darteed dowladda kulkay soo bixisay lacagta qoladii ka soo rartay ee sidaa usoo halkan soo marisa lahayd bara saabku annaga borayacow baawuta ku qaybinayno inba inteedii saarayna buuqa ka dhashay 14,000 tanna waad gelinaysay maxay 700 boqol oo tan oo baawurtii isku wada jirto iyuuna maray geesuuna nafalaa inala jiru yidhi. Marka la soo gaaro gobolkan bara saabka gobolka Awdal isagoo iska riixaya guddidayada ku wareejiyey intuu noo yeedhay wuxuu yidhi waxaa laygu kii sheegay inaad baqaraysaa howlaha ku soo jirteen tanna yaraaday oo asturtaan baan doonayaa waxay nagala soconaya dusha xukayaha
rugayaha gobolka rugayaha ay kala soconaya sidaasan aanu soo gaabareey hadalka ay faragelinay anagoo barkii hore ka diiday dadna golaanay waxaanu golaanay in dadkii wax gaarsiino waxaanu gaarsiinay sidii la dhooga bartay waxaan laga hadlay 2000 maxay korka laga reebo baabuurti barbaro laga soo raayay noqoreysay baabuurtii qaybisay ee dambe ee ilaa iyo looyacado iyo ruhaya iyo ilaa iyo magaraa saaxiib la helay waxa bixagar baa laga bixiyey 2000 waxaa laga soo diray Hargeysa 3 baa loo soo dhiibay 2000 waanu la xisaabtamay sidoodey u baxeen xilbanaadi sidoodey u bixiyeen baabuurtii baa la siiyay kharashku wuxuu noqday 2000 300 kiisho la iibiyo raashka laga iibiyey 7,280 annaga naga maqan hadda oo ka doorayna dowladda intaas uma xisaab celintii kharashku taas buu qoray warqadda warqadda buu ku qoray waana xisaabtanay warsaab goobtiisa ku war xisaabino waraaqi baan u keenay raashinkii isaga laftiisa warqaddaas warqaddaas ku qoray meel walba saar gaarsiinay halkaas ku qoray yahay halkaas ku qoray yahay degmo walba tuulo walba waxa ay gaadhay xisaab celinta kasoo qortay wax badbaadow maaha wax aad weeye 2000 xildhibaanadii dib uga geysanay way bixiyeen oo gacantooda ka bixiyeen oo khatba ka naw baa u tiba qaadan 300 kiish xamaalki hawlahi baawurta ma wadada shidaal koodi kee karaha kredisa iyo 300 kiish ku bixay waxa kale ee baxay ee baawurta degmada boorba lagu qaybiyo baxay 7,208 haddana dowladu uga fadhiyeen ka doorayna inay raacdo anagoo turcaar u taagan xoolaha tuqri ku soo deeqay ee bacharashkoodii wata inay raacdana dibo ogolin oo ku dhexluto taa dowladda uga fadhiyeen marka waxa leeyahay waa ceeb aan geeda la isu soo gaban waa bareed waa fadhiixad websaydada iyo magaraasa saxaafadahana ceeb bay ku tahay waa inay rumo bataa inay dad isceebayaan maaha inay magaceeba ceebayaan maaha waxaanu markhaati ka nahay bare saab in umra faraha la gelin raashin inuuna lacag la gelin lacagta 20 inuu ina saarin inuuna gacan saarin ma qalmahayn yaa macdeen raashinka baabuurta goraya cawl taagday ee degmada Boorba ahayd iyo ilaa iyo garaysa ay xariirad ilaa Cabdul Qaadir oo haram buu soo hagaysa ku socda baray kish banana yaa laga wareegsada baabuurta haram buu iyo rag maray halka uu yahay culus ka gudteen maca salaam ilaahay ugu waxaan cadeynayna eedaasi inay tahay tuqaawin oo been cad ah yaa cadeynayna cadeynteedina war hayna marag baan ka nahay nusra la salaam alaykum.